tababarkan ay soo gaasmeen maamulka degmada Gaalka iyo galmudug oo gacan ka helaya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta galmudug isla markaana ah mid lagu baranayo muddada uu socdo maareynta qarashka dawladda habka qandaraaska bixinta fulinta maamulka iyo mashaariicda dhismaha wadooyinka ayaa ka furmay magaalada Gaalka iyo tababarkan oo ka qayb galayaan maalmaha uu socdo injineero ka socda dawladda hoose ee degmada Gaalka iyo agaasimiyaal waaxeedyo iyo qaar ka mid ah qandaraas qaatayaasha kambiriyada ka howlgala gobolka Mudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud ee galmudug iyo hay-adda AYLO ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalka iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ka hadlay furitaanka tababarkan waxa uu la dardaarmay xubnaha ka qayb galaya iyadoo dhanka kalena uu ka warbixiyey duqa degmada Gaalka iyo tababarada loo qabanayo shaqaalaha dowladda hoose ee faa'iidada ku jirta. Hay-adda AYLO iyo wasaaradda howlaha guudna aad baa kaga mahad celinaa runtii dadaalkooda xooggan oo ay ku bixinayeen in dib u dhis lagu sameeyo magaalada Gaalka iyo oo runtii baahi weyn u qabtaa in dib loo dhiso. Aan ka warwar qabno culayska haysta iyo sida ay maanta u ag tahay. Marka tababaradan qiimaha badan oo runtii soo noqnoqonayay ujeedka laga leeyahay waxa weeye inay isku filnaato dowladda hoose oo shaqadii ay buuxiso kaalintii looga maarmo in maaragtay maalin walba loo keeno dad dheeriya ee iyaga ay shaqadoodii wada qabsadaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo agaasimayaasha iyo injineerada iyo madax qaybeedyada ee meelo badan bay waaxda balaananka iyo meelo badan bay taataabanaysaa marka unitiga iyo howlaha guud iyo dhammaan sibay u taataabanaysaa waaxda meel bay kasoo galaysaa. Marka dhammaan inta u qusayso oo tababarkan u qusayo kambaniyaasha saaxiibada wakiilada ka ah waxaan rabaa inaan idhaahdo ha laga faa'iidaysto inta badan bulshada Soomaaliyeed tareerinada muhiimadoodii waxba ka qarshay. Runtii mashruuca GBLJ iyo saaxiibadeen aad baa kaga mahad celinaynaa arrintaas waxaas leeyahay wacyigelin bay soo celiyeen bulshada Soomaaliyeed waxaa ka qariyey tababarka lacag yaroo lagu siiya ka qarisay inuu ka faa'iidaysto qofku daatana qof maanta tababar ima wuxuu kuleeyay meeqa laga qaadanaya hadduu soo fariisto un waxba laga qaadanayna xigmad weyn ma siinayo kana fakiri mayo muhiimadda uma arko cilmiga iyo waxa meesha kasoo baxaya wax maaragtay aada muhiimad weyn uma arkaya. Taasna waxaa sababay baa isleeyahay dee wax yaroo maaragtay meesha ku dhex jira waxaan isleeyahay muhiimadda waxay tahay cilmiga ka qaalisan wax yaroo la qaadanayo. Marka GBLJ dee barnaamij runtii la keenay oo muhiim ahaa oo ahaa dee dadku inay la baro waxaan cilmiga inay wax walba uga muhiimsan yihiin ee wax kalea muhiimad la siin arrintaas aad iyo aad baa runtii u bogaadinaya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.